سهل ما هتعلين تو صبحي الله كينا بعلم باسو سياد وسامي كونكي سفركي قدام بينا سهل سوفتوير أيان دين سلاي بوشي هموغان مرون مانكا مكوهي سي سمي سمريك أما وبسيدة دويدو أي حقاها كيلان موبا هنتاي هليد عشرة موقال تيسر لي كفايدي سيق عشرة بي دي أفا أو تكنولوجي شدكو بي هنتاي سهل سوفتوير هوستين أرفنتايسمن سوفتوير ديفولومن ديساين ويب وحاروكو حالير سمينتو وبسيدة عصرقا يسور تقلين تبرشة عشرة كمبيوتر نعيدي سكلد ويل هرقلين barnaamijyada shirkaduhu ku shaqeeyaan ee loo yaqaan database program sahal software ugu kaalay tacliinta iyo sare leh iyo casharro muhiim ku ah sahal software waxa uu ku yaalaa magaalada laascaanada xarunta gobolka sool hamugaalin sahal software hosting advertisement and fulfillment software database and web wixii faafaynta dheer kala xiriir telefoonada iyo ciwaanka kaaga muuqda shaashada بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته مركلة وأنا جاهم على سليمان على جامعة شركة دين سار سوفتوير وحن جونا قريبتي قبل عشر قريبتي سدنبة برامج كنا مكورس كنا بيشتري أكاونتين سوفتوير عشر كنا عشر كلا بأفري لواتنات عشر كنا عشر كافري لواتنات بحنو كسب ستين أب ستين أب سيستم أدمينستريتر باسورد kambiniga marka soo abuurtay kadib wax password ma soo lahayn kadib marka hadda waxa la soo gaaray waqtiga aan kambiniga u sameeyay lahayn passwordka administrator ama maamulka administratorka passwordkiisa oo yaraan ilaa 7 lambar iyo xaraf ayuu noqon kara maintain menu ayaa marka hore tagaysa kadib select user user ta ayaa dooranaysa set up user security ayaa ku dhufanaysa kadib click new user button buttonka new user ka ayaad ku sii dhufanaysa waxa dooranaysa marka user id ga ama magaciisa farsamo admin ko kale and the password kit ayaad marka ku xiraysa click save okay inta marka dhameysto save garanaysa kadib okay ayaad ku dhufanaysa waxa hadal 10 kan hadaan soo doonaa si baratiga inaanu aragno waxaan tigeyna marka run soo furanayna kambinigeena marka soo furano kadib waxaan tigeyna maintain menu kadib xagga hoose waxaan u qoraa user user ka ayaan soo raacayna waxaan ku dhufanaa set up security wax password ayaan ma abuurna kadib waxaan ku dhufanayna new user admin ka hayno aad password kan waxaan gelinayna admin 123 kadib waan save gareynaa halka wuxuu ku qaatay ee userka adminka ahaa iyo passwordkiisa hadaba hadaan iska xirno oo okayda ku dhufano xirno kadibna failkii aan kambiniga aan xirno markaan dib u soo furno wuxuu na weydiinayaa passwordka open access company saa software okay halka waxaad gelinaysaa admin adminka ayaad gelinaysaa oo maamulka kadibna waxaan gelinaynaa admin 1 2 3 okay ma sha Allah waka ino furme kambinigeena ayaa ino furme sal software ha waka kambinigeena sal software ayaa sida inoo furme 10 kan waxaad ku baratay sida administrator ka password ka loogu sameeyo laha hadaba marka 10 kan 10 labada inta nabada marka la ku kulmo doona waaniga maxamed Saliman ala jamee shirkadeena sal software ayaa assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh